dowladda Soomaaliya waxaan ku ballamiyay taalada Israa'il kadibna in la soo qaadi doono nolo sheegay muddo ayaa la leeyahay baabuur soo socda kadibna waxa la yiri filada soo aada intii aan soo socnay ilinkii labaad markaa marayno ayaa waxaan ka aragnay baraha bulshada waliba fila Soomaaliya markaasi live madaxweynihii oo ku dhawaaqaya ra'iisul wasaaraha dalka dabcan waa arrin laga xumaado madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa hore waxay u sheegi jireen in warbaahinta dawladdi koreysay caburi jirtay balse iyagu ayagaaba hadda ku bilowday waxaan oga fadhinay maahan aad iyo aad ayaan oga xunnahay waxa ay hadda ku dhaqmayso fila Soomaaliya aad ma sintii madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 sano mucaaradka Soomaaliyeed ee doonayay fila Soomaaliya in mar uu tago waxaan ku wargelinaynaa in arintan talaabadan ay tahay mid gurucan saxaafadda laga qaado marnabana aan aqbali doonin annaga saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan rabnaa in arrinka madaxweynuhu uu ka hadlo isla markaana uu soo fargeliyo marnaba kuma shaqeyn karna sidaan in xogna laga qarsado oo aan baraha bulshada ka aragno annagoo 2 saacadood 3 saacadood ka horna la diyaariyey oo aan halkan ku soo diyaar garownay arrinkan waa uu soo noqday mana aqbali karno mana ku sii jiri karno sidaan horay 2018-kii ayaan sidaan u cabannay wax laga qabto ma jiraan dowladdii farmaajo waxay ahayd dowladdii ugu darneed ee warbaahinta caburinaysay tanna waxay ku bilaaban rabtaa inay sidaas oo kaleento noqoto halkii laga arriminayay waxaa halkan taagan wariyaashii ka howlgalay magaalada Muqdisho muddo 2 saac ayaa bannaankana lagu xalnimay waxaana lagu xalnimay in systemkana loo saxay kadibna gudaha loo sii deyn doono balse annagoo bannaankii joogna ayaa waxaa aragnay leefkii fila Soomaaliya beejkeeda oo madaxweynaha uu kaga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha arrintaas lama qabato muddo 5 sano ayaa dhibaatadaas ku soo jirnay waxayna u muuqataa in weli systemkii hore u jiray ay weli taagan tahay madaxweynaha waxaa leenaasaa lama qabato ha laga bedelo sheekadan tii hore u daba egtahay waxaa leenaa madaxweyne saa lama qabato warbaahinta xaq ay leedahay inay wax tabiso daqiiqado ka hor wariyaasha siday u dhan yihiin waxaa lagu ballamiyay hotel Israa'il si ay u soo tabiyaan magacaabida ee ra'iisul wasaaraha markaas cusub uu hadda ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hase yeeshee ma dhicin saacado badan ayay wariyaashu halkaas ku xayirnaayeen waxaana markii dambe ay noqotay in markaas lagu maaweeliyay gaari inuu u soo socdo si halka markaas ujeedkooda uu yahay loo geeyo hase yeeshee ma aysan dhicin oo marka ayaga wariyaasha ay lugtooda ku soo galeen halkan imaanay waxaan aragnay live-ka madaxweynaha uu ku magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub waxaana caqabad ugu adag ee heysata wariyaasha markastana ka qabsata Villa Soomaaliya iyadoo 5 sano la soo dhaafay aan ognahay wariyaashu inay ku adkeed soo gelitaanka halkan marka waxyaabaha gaarka madaxtooyada ay qabto wariyaashu aan lagu casuumin hase yeeshee dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo markale dib loo doortay ay noqotay in caqabadii 5 sano ay warbaahinta kala kulmay Villa Soomaaliya iyaguna sida ay u sii update gareeyeen waana caqabad taagan oo wariyaashu codsanayaan madaxweynahana ka codsanayaan in isbeddel arrintan lagu sameeyo.